intiina badan waxa macquula in ay isweydiinaysan waxa halkan lagu karinayo iyo waqtiga iyo shaqada faraha badan ee la gelinayo waxa dabkan loo tubaaliyay si loo soo saaro hilibka dalka loogu jecel yahay cunustiisa ee loo yaqaan fornaatiga laga yaaba in aad cuntay adigoo ku sugan magaalooyinka dalka ama ba lagu keenay dalka dibadiisa balse halkan oo ah degmada Godin 2 ee gobolka Galgaduud ayaa ah halka lagu foorneeyo laguna iibiyo lagana soo qaado waa foorna soo jireena oo laga yaqaan gobolka Galgaduud waxaana foorneeya nin khibrad u leh karintiisa hilibkan muddo aad u badan ku jiray shaqadan hilibkan foorneystan waxa uu hilibka kale uga duwan yahay farsamooyin ay gaar u tahay ninka karinaya hadda ayaa lagu guda jiraa karintiisa muddo yar kadib ayaa dabka laga soo saaray oo mana kala harina xaggan oo kaabiga u sameeyay ayaa markiiba sidaa ugu xumay maxamed macalli cali oo ka mid ah dadka kariya hilibkan macaankana u yeela 8 sano ayuu ku jiraa karintiisa hilibkan wuxuuna ii sheegay waxyaabaha hilibkan uga duwan yahay hilibka kale ee lagu sameeyo gobolka Galgaduud hilibkan marka ilaa 7 sano 8 sano ayay shaqaynaysaa maqaayadan inta ka bacdina ma aragtay hilibkan waxaan inta ugu dagaalamaynay inay dadku helaan bulshadu hesho hilib hilbaha la sameeyo ka casrisan ima ka habboon marka waxaan u sheegaynaa insha allah ilaahay idankiisa inaan siina wadi doono haddii ilaahay idmo ma aragtay iyaguna ay ku soo tala galaan una soo diyaar garoobaan annaguna aan u diyaarinaa haddii ilaahay idmo maqaayadda Godin 2 ugu casrisan maqaayadaana ah ama sida kala Galgaduudba ugu casrisan hilibkeed aniga magacayga maxaa macallin waaye degmada Godin 2 aan joognaa hilib ninka leela maqaayadan ayaa in badan dadku lagu soo booqdaan foornada casriga lagu sameeyo hilibkaana waddan fara badan ayaa laga soo dalbadaa oo ninka leela dhuusma reeb cadaado gaalkacyo ilaa baladweyne marka haddii ilaahay idmo bulshada dhammaanta waan salaamaynaa bacdi salaan waxaanu sheegaynaa inay ku soo xirmaan inay la soo xiriiraan hilibka casrigaana ay soo dalbadaan haddii ilaahay idmo ilaa gaalkacyo ilaa dhuusma reeb hadda waa ka diyaar ah markaan u socdaa dhuusma reeb iyo cadaado labadaba mid ka mid markaan diyaarsan oo loo dhiibaya dad badan ayaa soo dalbada hilibkan foornaysan waxa uuna dalabaadka ugu badan ka yimaadaa magaalooyinka dalka iyadoona macquul tahay in aad dadkaasi ka mid tahay cabdi ismaaciil cabdi ibraahin shabeelle t v Godin 2 internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah